شركان وذا تشيغا ديارينتا قوطاسة دحادة هرومارينتا قرانكاي قبلادة مروجيح قبل يهود كناسو قيب قلان برسابكا قبل مروجيح دوقا عاسمة دهارجيسة قدومي كوحيجانكا قبل قبل مايرادة دقموينكا سلاحلي إيبالي قوالي سدوياشا سدح داسي قبل ورادة برشادة يقنع سطو ايا غورين وحا كور بحيا كولان كان يوجددي سا حسن حسين أحمد واه أقاسمها واحدة قرشينتا وساردة قرشينتا قرانكا ujeedka shirkan aynu maanta fadhinaa waa laba ujeedo ujeedada koowaad waxa weeyaan in maadaama laga hadlayo qorsho horumarineed oo qaran in gobolada iyo degmooyinka dalku ay qayb ka noqdaan qorshaha horumarinta qaranka in ay qayb ka noqdaan habka ay wax loo qorsheeyo ama planning process-ka guud ee dalkeena ujeedka labaad ee shirkan aynu qabaneynaa waxa weeyaan inayna iswaafajino mudnaanaha gobolada iyo degmooyinka iyo dowladaha dhexe waxa iyaguna goobtaasi hadalka iska daba baray barasaabka gobolka Maroodi Jeex maayirka caasimada Hargeysa barasaabka gobolka Hawd iyo gudoomiyaha kuxigeenka gobolka Gabeley marka ahmiyadda uu leeyahay kulanka waa inaan seenaa ka go'naansho waa inaan tusnaa ka qaybgal dhameystiran oo waqtiga la ilaalinayo waa inuu dhacaa waa kulanka aad u muhiim ah muhiimadda ugu weyn waxay tahay inta uu socdo shirka maanta aan isugu nimaday inaan ka faa'iideysto wasiirkana waan uga mahadcelinaynaa sida ballaaran ee isugu keenay waxaan maankiina ku hayseen ama shandadaha ku sidateen ee laptopyada idinku jiray ee hore idinku qorsheysnaa iyo muddada labada maalmood ee halkan aynu joogno wixii maskaxda la tuujiyo ee inta aynu wada joogno la kala faa'iideysto in la isu geeyo dabada tan laga soo saaro goboladii iyo degmooyinkii aynu matalaynay aynu ka soconay qorshihii shanta sanadood ee soo socda lagu horumarin lahaa waa shir muhiima marka laga hadlayo qorshayn strategy plan for the next 5 years ka soo socda halkaan si digno qof walba iyo degmo kasta iyo tuulo kasta halkaas dibto iyo gobol kastaaba uu ku taagnaan doonaa ugu dambeyna waxaa si rasmi ah u daafuray shirkaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka mudane Cumar Cali Cabdullaahi Bade qorshuhu wuxuu ku taagan yahay shan tiir oo meelaha dowliga maskaxda lagu hayo tiirka koowaad waa tiirka arrimaha bulshada tiirka labaad waa arrimaha dhaqaalaha ama wax soo saar dhaqaalaha ka saddexaadna waa deegaanka ka afraadna waa maamulka ka shanaadna waxa weeye arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha intaasoo tiir buu ku taagan yahay tiirashaana waxa ka farcama waxa loo yaqaano sectors ama wadaagayaal inta marka la soo dhaafo qorshuhu wuxuu daadagaa gobollo oo gobol walba waxaanu kulankan oo kale ku weydiinaa gobolkani muxuu haystaa hanti muxuu leeyahay marka hantidu ama dhaqan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama xoolo ha noqoto ama dad ha noqoto ama macdan ha noqoto ama wax kale waa in la isweydiiyo gobol walba muxuu leeyahay hanti hantida marka la qeexay la fadhiisiyo laisla qaato waxaa ku xigaya hantida haddaba laga faa'iidaystaa see looga faa'iidaystaa heerka markaynu isla garanno halkoo maryo ka faa'iidaysigu waxaan isweydiinaa maxaa caqabado hortaagan in laga faa'iidaysto hantida caqabadaha markaynu isla fadhiisinana waxaa ku xiga sidii maxaynu samaynaa si caqabadaha looga saaro meesha oo ka faa'iidaysi dhammaystiran gobol walbaaba ugu sameeyo khayraadkiisa halkaasuu ka soo baxayaa marka wixii gobolkaasi uu ku dirsan lahaa qorshaha qaranka ama xog la saari lahaa